injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid oo shir jiraa idmaanta jimcaha ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalkii maalmada shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalle Fiiqi kaas oo maamulka Galgaar ugu dhawaaqay maamulka SSC Khaatimo. Injineer Faisal Cali Waraabe oo ka jawaabay hadalkan ayaa sheegay in hadalka wasiir Fiiqi ka soo yeeray uu soo dedejinayo sidii Soomaaliland ay xuduudaheeda u gaar lahayd. Waxaan maanta oo jimcaha isku soo taagay halkan waxa noqotay fajiciso adduunka kan yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaaha Fiiqi ee yidhaaha waxaan wasiir dowlad federation ah, dowlad aan ka jirin oo Soomaali ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya. Horta marka hore waxaan sheegay shacabka reer Soomaaliland inay arrintaa uu ninkaas ku hadlay ha ka warwarina. Wax allaale wax micna leedahay oy saameyn ku yeelanayso jiritaankeeni iyo dowladnimadeeni iyo dadaalkeeni iyo mustaqbalkeeni ma jirto. Haddana iska ciyay inta waxaan raacay aan shacabka reer Soomaaliya u sheegaya shacabka weli waxaan sheegaya beesha hawiye laba dowladood bay ahayn oo midna madax ka yahay Cabdillaahi Cabdillaahi Ciise midna uu yahay Maxamed Xaaji Maxamed Eegan oo laba baarlamaan ahayd. Waxaan dooranay inaynu Soomaali Republic samaysano anagu balaad waxaan ku nii balaa shuruud anagu xumad Soomaali weyn ina hayso. Horta ogaada inaanu anagu ahayn gobol goboladiina ka mid ah oo cid goosataan ahayn aanu midnimadii bilaa shuruud ahayd. Haddana bilaa shuruud weliba annagoo xoog kula soo noqonay oo cadow gacanta u geliseen hoggaankii Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa madax ka dhigteen. Tiiban haddana ogaada Soomaali awoodeed wixii naga qabsatay waa ogeydeen anagii caydiid jeneraal caydiid laa shaqadigaasi US empire inaga qaaday heeriyadii ee ku soo celisay nidaamkii ahaa laba dowladood laba qaa'id Cabdillaahi Yuusuf Cabdillaahi waxay kelimateen Maxamed Xaaji Maxamed Eegaaleyo iyo Cabdillaahi Ciise. Anagu taayadii Ilaahay subxaanahu watacaala nidaam iyo kala dambeyn baanu keenay, referendum baanu qaadnay, waa go'aansanay inay Soomaaliland noqoto dowlad xora, lasoo noqoto caninkeedii, cadaalad sameyno, power sharing la isku wada saxsiin sameyno, nabad sameyno, isisaamaxno. Ilaa dadkii reer Soomaaliland saacad u dambeysay la dagaalamayey barbarka Maxamed Siyaad Bare ayaanu isaga saamaxnay. Nidaam baanu keenay, waxaanu keenay nidaam nagu ma jirto, nabad baanu keenay. Inta ka soo baxay sayla ilaa ciyaar gaabo saaxiibnimo soconaysa dad doonti tiini baa la rafateen dadkii aynu xukunka ka qaadnay ayaa taleen noo taliya waxay idiin sameeyeen system ah magaalo magaalo qabiil laga dhigo. Maanta shan reer baa tihiin oo shan madaxweyne ah. Cabdillaah ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kaalin kuma lihidin, xasan diini siciid diini tale kuma lihidin, lafta gareen tale kuma lihidin. Labadiini magaalada ma shaqaynayaan, Hiiraan ma shaqaynayso beledaweyne waa kuwa maanta iyaga xitaa aan is ogana iyo meesha la yidhaaho magaalan saahay Jawhar waxa la yidhaa habar dhalin weyde alaal ku waalatay. Anagu horta wuxuu maanta ninkaas ku hadlay iyo kabray jaway iyo inta waxay ku hadleen horta anagu qaadimayno walaalaydii hawiye u qaadimayno inuu wada dagaalanay inuu wada xoreysanay u qaadimayno. Waxaan u aragnaa inuu yahay Fiiqi nin lacag leh bixi la karaystay. Maalintii hore waa ogeydiina wuxuu ka footeeyey Xasan Sheekh iyo wuxuu ka footeeyey ninka la yidhaaho Sheekh Sharif farmaajusi. Maanta halkii buu ka taagay, halkii weli wuxuu ku jiraa farmaajo laynba ku jiraa. Haddaanu waxaan leenahay hiisa daryeela dukaan ku taa layidhi war anagoo Soomaali maanta idinka ayaa u liita. Jabuuti waa aragteen, kila kishanada waa aragteen, NFD waa aragtaan, Soomaaliland waa aragtaan,
ورميشة إذوك أمشورته كهيدين بسومال أوليدة وريدك أوباهن مانتا يعني سومال هذا يجبوتي يأوباهن إنفلي يكلك الشنط يعني الفكرة سوماليد أنه تينا كو حلينه أنه كناوي هذا تيني قيبسين وقبائل كاركتان تهيدا سميس ميس حدود سومالاند ملايشيا غير كتر سن ما بدلي كرتو فقنا ما بدلي كرتو وهي أولادين كو يلان دبي النار ألكو بض ما أنت دبي النار بعد يضرب بانت بعد السام ولا لو واحد يلان لا مش لا لا لا, لا ويكمل حبناين دبك دلك لا هاي واحد يلان ويكمل حبناين إذا كم وهي هذه هذا واحد هي اللي دب دبدو كقصين لهاي بل فقه عادي قال كأي تي كريم وقوي جدي محلس عاو تركتها وحلاين هاي أنتنا واحد سود الدجنسة أنتين أن دلكين حدود هنا تبع تي بسود الدجنسة ورسمي سعيد علي وركور بهنتي إس بي سي مجال ده هرجيسة.